kamaya gobolka Tugdheer ayaa guud ahaan baagu baaqay bulshada gobolka Tugdheer in si weyn looga qayb qaato dabaaldegga iyo muunaynta sanad guuradaasi 27-naadii ka soo wareegtay aasaaska Soomaaliland waxaan guddidan ugu baaqay sidoo kale guud ahaan baa bulshada gobolka Tugdheer in la suro goob kasta calanka astaanta jamhuuriyadda Soomaaliland waxa halkan taagan guddidii qaban qaabada ee 18 May doonayna aan halkan aan doonayna inaan gaarsiino fariin farintaas waxay leysaa dadweynaha gobolka Tugdheer nabadgelyada waa inay ilaaliyaan magaalada meel kasta oo meheradaha iyo ganacsiga iyo xafiisyada dhammaan waxaa la farayaa inay suraan calaamada qaranka oo ay ka muuqdaan meeshooda sidii ay walba noola shaqayn jireen sidii ay walba bergi markii hore ay noola shaqayn jireen ee calanka u suri jireen iyo si ka sii fiican baan doonaynaa maanta inay noola shaqeeyaan oo calanka u suraan waxaanu leenahay waa gobolkii Tugdheer ku soo dhawaada si fiican inaan nabadgelyadana dhinaciina ilaashataan oo askartii qaranka noqotaan maanta haddana aan ka shaqeyn mid walba meeshiisa ku xuso meheradiisa ku xuso bulshada u marino fariintaas oo laba qodob daran ahmiyadda ay maalintan inoo leedahay inaynu weynayno oo muunayno iyo maalmaha noocan ah in dad cadow ku ah Soomaaliland qarnimadeeda iyo jiritaankeedaba ay qorsheeyaan inay khalkhal geliyaan taana aan bulshada fariin ugu dirno inay gacanta dabaaldegga ku hayaan oo si weyn ugu diyaar garoobaan dabaaldegga 18 May maalinta taariikhiga ah gacanta ay nabadgelyada ciidamada ammaanka ay kala duwan ay kala shaqeeyaan oo qof kastaba uu halkiisa ciidan ku ahaado oo wax kasta oo uu qoonsado uu ku soo sibo mas-uuliyiinta gobolka iyo heer degmada fariintu waxa weeyaan 18 May shacabiga reer Soomaalida way ku weyntay waa maalin weyn waa maalin aan horena u weynayn jirnay ima kale loo baahayay inaan weyneeyo bulshada gobolka Tugdheer waxaan u sheegaynaa inay weyneeyaan maalinta 18 May oo qof kastaba gurigiisa caran ka taago kii meherada uu ka taago kii gaari wata uu ka taago qof kasta uu wadaniyadiisa muujiyo sidii loo ognahay maanta waxaynu ku jirnaa 9-kii bishii May waxaynu u diyaar garoobaynaa munaasibadda iyo qabanqaabadeeda 18-kii May sanad guuradii 27-naad ee kasoo wareegtay markii qarankeenu xorriyadiisa dib ula soo noqday maanta way ka duwan tahay sanadadii hore ee aynu soo xusi jirnay waayo waxaynu ognahay dalkeenna in meelo badan lagaga soo qaaday xorriyadiisa iyo goonistaagiisa weerar maadaama ay taasi jirto oo qadiyadeenna meelo ka mid ah lagu soo duulay waxaanu jecelnahay inaynu muujino shucuurteenna iyo sidaan u difaacan lahayn waddankeenna qadiyadeennana aynu u muujin lahayn iyo goonistaageenna aynu waqtigaasi qaadanay dib ula soo noqonay idil ahaan bulshada gobolka Tugdheer guddidu waxay la socodsiinaysaa laba qodob oo waaweyn marka laga tago qabanqaabada hoose ee la doonayo inay bulshada reer Tugdheer ka qayb qaataan qaybi waxa weeyaan maalinteenna u weyn aynu 27-ka soo xusaynay inaynu si weyn u xusno oo ka ballaaran sidii hore dareenkeenna ku muujino maadaama xaalada gaar aynu ku jirno talabaada weyne waxa weeye inaynu ammaanka maadaama maanta dalku ku jiro gobolada qaar ka mid ay khalkhal ka jiro inaynu dareenkeenna markaynu muujinayno dhinacna ka haysano gacanteenna ku hayno ammaanka talabaada markaa iyaduna xusida mudan waxa weeye inay marka laga tago inta institutionada dowladdu ay qabanqaabinayaan horkacayaan hagaajinayaan inay bulshada gobolka Tugdheer ka qayb qaadato muunayso maalintan iyagu ay u kacaan oo maalintaasu sidii loo weynayn lahaa xuska 18-kii May ay ka soo wareegtay 27-ka sano si wanaagsan baynu u dabaaldegi jirnay haddaynu gobolka Tugdheer nahay gobollada kale uga dhex muuqan jirnay sanadkana waxaa la doonayaa inaanu sii labanlaabno oo dadaal dheeriya iyo tacab dheeriya aynu gelino guri kasta iyo goob kasta oo ganacsi iyo xafiis kasta oo dowladeedna astaanta qaranka ay ka muuqato oo si weyn loogu sharaxo dhammaan fariin halkan u marinaya
gobolka Togdheer degmada Barco inay haweenka iyo dhalinyaradu si weyn uga soo muuqdaan ay dhimay oo ay u dabaaldegaan waxaan fariin kale u farayaa waxaanu ahayn haweenka iyo dhalinyaradu waa sukuurad aan cididirinayo ugu istiray waxaan leeyahay sukuuradkeenni house to house aqal walba meel walba waa inay eegtaan wayna soo jeedaan soo jeedaan imkana si weyn soo jeesataan nabadgelyadeenna dad baa isla khalkhal geliya laakiin inaga wada sukuurad oo khalkhal gelimayso waxaanu halkan isugu nimi guddigii qabanqaabada ee 18 May aan ujeedaduna waxa weeyaan inaanu fariin u dirno bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer waxaan leenahay maanta waxa weeyaan bishu waa 9 waxa ka hadlay 18 May wax yar fariintaydu waxay tahay marka dadweynaha ama bulshada ku nool gobolka Togdheer in aanu gaarsiino in 18 May fooday nagu soo hayso oo muxuu ahaayey la doonayay inaynu u dabaal degno si ka weyn sidii hore guddiga qabanqaabada munaasabadda 18 May ee gobolka Togdheer waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku nool magaalada Barco iyo waaxigeeda inuu ka qayb qaato maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 May waxaan u sheegayaa dadka qaar baa lahaa dalku khalkhal buu ku jiraa wax khalkhal oo dalka ka jiraa ma jiraan Soomaaliland waa nabadgelyo ilaahay mooyaane cid wax yeeli kartaana ma jirto waxaa laga xusayaa munaasabadda 18 May guud ahaan dalka oo dhan marka waxaan leeyahay qof kasta oo muwaadina ka qayb qaado maalinta qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland waa Maxamed Ibraahim British TV-ga qaranka